maxmed maxamed waxa uu ka mid ahaa bulshada saaka ka qayb qaadatay nadiifinta dooxweyna magaalada Hargeysa. Dabcan sida idin muuqata waa nin Muruq maala, isla markaas kuna shaqeysta gaadiidka loo yaqaano Kariyoonka. Waxa uu nala qabnay ilaahay insha Allah. Waa khamiistii labaad. Deorta meeshaas way u reysay. Walaalkeena sheegay. xalfadayo aroosiyo ay ka hadli jirin subax kartay maaha intaayo iyo magaalada oo dhan ama wada ahaato ama suuq la ahaato intaas oo dhan maayir kuna dunin nalaq intaan ka soo warhayo sariibadan jimaa ayaan laab geeyay meel marinaan kaayroonka la marinaan weyni intaana shaalo wiima doon haddii maad helay waxa khamiista buu wiima doon haddii lahayn gaarsiyo haddii taa la gaadhadi tareen noocay ku yala samantay inaad ka qayb qaadato adiga Muruq tareen Muruq maala anoo Muruq maala dadduhu maanta waa duux waa adiga soo maanta uu qurux badayay uu qurux badayay waa udgoon waa diwaas si fiican taasi waa asan buu inaan ka soo shaqeynaya ilaahay khayr asiye diwaan maayirkii koobaad ee wax qabad qabta waa maayirkii koobaad wax qabad dul badan oo kale oo hore oo shaqo maalin shaqo maalin laba ma dhamaato shaqo maalin laba ma dhamaato saaxiib shaqadan diinta la gafay shaqadan ilaa imka tobanii sano ku jiro intar dhukuuliyo wax san shaqayn jiray bal dadku ku buuya ku badan inta wax kale ee wax igu yaab badan maalin halka kaaroonka ga dhaco maalin briska ga dhaco inta soo dhayay anaga ragalo xamaalina ku sariibada injina waan doonayna inuu mar maayirku noo yimaado oo ilaahay maanta ilaahay gaarsiiyo farriin muuse cabdi xamse dalxa telefishinka madaxa banaan star gudaha magaalada hawlaadaha lacagu iyo xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ii xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada ii dahab adiga oo nisaawlayna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farriinta lacagtaada ka eego mobile kaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuu maanta ku xasiliyay dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xidha akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile-kaaga somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobile-kaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa dahabshiil group